Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligiinba. Meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah ciidamada dawladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dilay in ka badan 100 dagaalame tiro kalena nolosha ku qabtay kadib markii ay ku go'doomiyeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Hawlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dawladda Soomaaliya oo daafuray goobo istaraatiiji ah oo laga hagi doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda waddanka. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin muxuu salka ku hayaa wararka Garaa TV ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Buux oo ka hadlay halka ay martay lacagtii laga qaaday murashaxiinta xilligii doorashooyinka, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo su'aal ka keenay kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee hadda ka socda gobollada waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaah uu dalihii raalli ka noqday diyaar garoobka saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Allaah ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa iska soo daba dhacaya qasaaraha baaxadda leh ee ururka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Buula Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka oo gacan ballaaran ka helayay kooxaha macawisleyda ee xaquuq dagaalanka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo jab xooggan uu ka soo gaaray kooxda dagaalkaasi kadib markii lagu hareereeyay meel aan ka fogeyn webiga. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay qasaarihii ugu baaxadda weynaa ee soo gaara kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu waddanka sida rasmiga ah uga bilowday kacdoonka la iskaga xoreynayo ururka Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in ciidamada qaranka oo gacan ka helaya dadka deegaanku ay hareereeyeen maleeshiyadii Al-Shabaab ee ku sugnayd goobta webiga Jiinkiisa, isla markaana doonayay inay halkaasi ka tilaabaan balse loo diiday irid ay ka baxaan. Maxamed Shiine, oo ah gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Buula Barde, ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dileen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, halka qaar kalena ay isii soo dhiibeen, halka intii hartayna weli ay qaarkood dagaalamayaan oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada dowladda. Muuqaalada iyo sawirada ay kasoo duubtay dowladda Soomaaliya dagaalkaasi ayaa muujinaya meydadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi la raseeyay, iyo sidoo kale kuwa aad u fara badan oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda isla markaana gacanta ugu jira. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa qasaaraha Al-Shabaab halkaasi ku gaaray waxay ku sheegtay in ka badan 200 oo maleeshiyada, hase yeeshee ilaa iyo hadda dadka deegaanka iyo goobjoogayaashu waxay xaqiijiyeen in Shabaabka halkaasi looga dilay in ka badan 100 dagaalyahan. Guusha ay dagaalkani ka gaareen ciidamada huwanta ah ee deegaanka iyo xoogga dalka waxaa suurageliyay in dagaalku ka dhacay meel webiga Jiinkiisa, taasina ay keentay in 4 dhanba laga hareereeyo, gurmad xoogganna uu soo gaaro ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa kaasi oo ka baxay magaalada Buula Barde, isla markaana kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalamaysay ay waayeen irid ay ka baxaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa damacoodu ahaa in ay kala gooyaan labada magaalo ee Baladweyne iyo Buula Barde sida ay xoga ku bixiyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sida wararku ay sheegayaan, maamulka deegaanka ayaa ka war helay in Al-Shabaab badan oo doomo wata ay halkaasi soo saldhigteen, waxaana durbaba halkaasi ku ruqansaday ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya macawisleyda. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale gurmad xoojin ah u diray halkaasi, kuwaasi oo kooxda ku hareereeyay deegaanka Jicibow
kadibna uu dagaal culus halkaasi ka qarxay. Dagaalku shala subax ka bilowday deegaanka ayaa soo gaaray goor dambe oo habeenimadii ah. Waxaana la isku hareereeyay kooxdi Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalamaysay taasi oo keentay inay koox koox isku soo dhiibaan markii la hareereeyay dagaalyahanada Shabaabka. Qasaaraha Al-Shabaab ku gaaray halkaas ayaa noqonaya mid ka mid ah kii ugu xooggnaa ee hal goob lagu gaarsiiyo tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka taagan deegaanadaasi. Dhanka kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaano hore oo reer Hiiraana ayaa ka falceliyay qasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jiciibo oo 30 kilomitir u jira degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa qasaaraha Al-Shabaab ku sheegtay 200 oo dhimasho, halka gudoomiyaha degmada Buule Bardena uu sheegay in ilaa iyo hadda la xaqiijiyay geerida 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdullaahi Goodax Barre oo horay u soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa yiri waxaan u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda guusha weyn ay ka gaareen deegaanka Jiciibo ee hoostaga degmada Buule Barde. Mujrimiinta oo in ka badan 500 oo nin ku soo weeraray deegaanka Jiciibo ayaa jab xooggan loo geystay, qaar la dilay iyo qaar dhaawac lagu qabtay iyo qaar iyagu isii soo dhiibay ayaa laga dhigay, sida uu sheegay Cabdullaahi Goodax Barre. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inuu jeedka Shabaabku uu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada balse ay ku hungoobeen iyagiina cagta la mariyay. Waxa uu ahaa qorshahoodu inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada wadajirka ah balse si la yaqaanayay ciidamadu suutida ugu qabteen qawaaridsii weerarka soo qaaday, dhegta ayaana dhiigga loo jaray loobana kala harin waa la dabar gooyay, ayuu sheegay Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Macalimow ayaa yiri ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxaa u soo gurmaday ciidamo badan oo ahaa kuwii fadhiyay Zooman iyo Halgan. Howlgallo aysan dareemi karin ayaa ciidamadu amarra ka helaya taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la damacsan yihiin haraadiga go'doonsan haddii Shabaab xero inta ay weerar gaadma ah ku soo qaadaan ay cagta marin jireen. Hadda waxaa yimid kuwa kalsooni iyo dhiiranaan qaba oo hubkooda ku xisaabtamaya, sida uu sheegay Maxamed Ibraahim Macalimow. Waa Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Gra TV ayaad inaga daawanaysaan. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, ayaa furay xarumo cusub oo laga hagi doono duulaanka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Tallaabadani ayaana lagu micneeyay in kor loogu qaadayo isku dubaridka iyo qorsheynta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee hadda ka socda gobollada waddanka. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysa howlgalka ATMIS ayaa goobtaasi ka sheegay in duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab uu garab socdo qorshe ay ciidanka qaranku kula wareegayaan amniga guud ee waddanka Soomaaliya. Ugu horreyntii taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ayaa sheegay in xarunta la hirgeliyey ee laga hagi doono howlgallada wadajirka ayna ka shaqayn doonto fulinta go'aamada kala duwanaa ee qaramada midoobay, kuwaasi oo ahaa in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan amniga guud ee waddanka. Lama wada tashiyaha ayaa dhex maray ATMIS iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya si dib loogu habeeyo ATMIS iyadoo la tixraacayo muhiimadda shaqee ciidamada xoogga dalka, ayuu yiri taliyaha ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku sii daray sidaasi darteed xarumaha howlgallada wadajirka ah waxay noqon doonaan kuwa ka shaqeeya dhammaan qaybaha kala duwan, waxayna isku xirayaan howlgallada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdi Fitaax Qaasim oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey oo ay iska kaashanayaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgalladaasi oo ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
waxaan u hambalyeynayaa admin sirgelinta xarumaha hawlgallada wadajirka ah taasi oo u wanaajin doontay isku xirka ciidamada Soomaaliya iyo kuwa admise nabad ilaalinta saraakiisha oo isku duuban iyo wada shaqaynta ayaa xaqiijin doonta hawlgallada wax ku oolka ah ee la qorsheynayo ayuu yiri wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Gra TV ayaa toos inooga dheehanaysan madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilligan waxa soo kala dhex galay khilaaf fasalka ku haya isku shaandhayn uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliland inuu ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada madaxweyne Biixi iyo wasiir Maxamed Kaahin ayaa lagu soo waramay inay isku maandhaafeen isku shaandhaynta la filayo in madaxweyne Biixi uu ku sameeyo xubno ka tirsan xukuumadiisa ila loo qaateen ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Biixi uu u sheegay saaxiibkii Maxamed Kaahin inuu shan sano kadib xafiiska baneeyo oo ka mid noqdo odayaasha xisbiga kulmiye si uu isna dhiig cusub ugu shubo xukuumaddiisa Biixi waxa uu ku taliyay in Kaahin wasiir Asaajin iyo wasiir Cabdullaahi Abokor xilalka baneeyaan si ay u noqdaan odayaal xisbiga kulmiye u fadhiya Togdheer Saaxil iyo Awdal xogtu waxay sheegtay in arrintaasi uu aad uga carooday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah saaxiibka ugu dhowee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu soo jeclaysan soo jeedinta ka timid Muuse Biixi ee la xidhiidha in ay noqdaan odayaal xisbiga kulmiye kaydka u fadhiya soo jeedintani ayaa ka timid Muuse Biixi xilli uu wajahayo jahwareer xoogan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo kuwa xisbiga hay'ad talada Soomaaliland ee kulmiye uu guddoomiye ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo xiisada siyaasadeed ee Soomaaliland ay sare u sii kacaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ayaa muddo dheer ahaa saaxiibba aad iskugu dhow waxaana la sheegaa in go'aamada Muuse Biixi uu gaarayo uu kaalin weyn ku leeyahay ninka ah ku xigeenka xisbiga kulmiye sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliland uusan fadhin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kadib markii la isku maandhaafay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu qaabka loo qabanayo doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda oo waqtigeedii dib uga dhacday sida muuqata doorashooyinka madaxtooyada ayaa la doonayay in la qabto 13ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani hase ahaatee guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inay u baahan yihiin 9 bilood oo dheeraada si ay u qabtaan doorashooyin hufan oo ka dhaca Soomaaliland balse si kadis ayaa golaha guurtida Soomaaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ay 2 sano oo muddo kororsiya u siiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa taasi way gaashaanka ku dhifteen xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo ucid isla markaana ay hoos ka xariiqeen in haddii la gaaro 13ka bisha Noofembar oo ah waqtiga xeerku jidaynaya doorashada madaxtooyada wixii ka dambeeya inaysan Muuse Biixi u aqoonsanaan doonin madaxweynaha Soomaaliland arrintaasi waxay keeni kartaa in rabshado iyo dagaalo ay ka dilaacaan Soomaaliland isla markaana uu sii xoogaysto muranka mucaaradka iyo xukuumadda Biixi waa tahay xogeyihii guud ee golaha shacabka Soomaaliya Cabdi Kariim Xaaji Cabdi Buux oo 10 sano kadib si rasmi ah xilka u wareejiyay kadib markii uu iscasilay dhawaan ayaa sharaxay halka ay ku dambeeyeen lacagihii laga ururiyay murashixiinta xilligii doorashooyinka dalka lagu guda jiray Buux ayaa xafladda xil wareejinta uga faa'iideystay inuu ka jawaabo eedeymo laga faafiyay oo la xiriiray in hoggaanka golaha shacabka uu lunsaday lacagihii laga ururiyay murashixiinta waxa uu sheegay in lacagahaasi toos loogu shubay qasnada dowladda isla markaana loo maamulay si waafaqsan sharciga maaliyadda ee dalka iyo sharafta baarlamaanka meel looga dhicin waxaan arkayay dad soo qoraya malaayiin doolar oo xilligii doorashada la ururiyay ayaa la lunsaday ayuu yiri xogeyihii guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray in 10 sano uu ka soo shaqeynayay hay'adani sharci dejinta
وانا هالكا لغا الى ليو شرعيقا دالكا واحا موسوغا هانا كوما دي حاركين لعاق لعاق تانا واحا لغا ما مولايو لغو شبايقا سند دولادا دحي سيدا وشيغاي عبدي كريم بوح سيدو كلا عبدي كريم بوح واحا وشيغاين لعاقه اللغا ورية مراشيحين تحيليقي دورشادا ايقارا يين هال مليان يو صدح بغول وكونو دولار هادا وحي كدام بي بغول كون ولو قرشيين لسيو شقاليه كشقين يي دورشادا وحانا قعانتا كوهاي سو زرد ماليادا ايو هادل كيسا كودراي عبدكرين بوح عبدكرين بوح ايا دوان اسكا عزيلي حلكا حوغييها قود قولها شعبكا سومالي يساقوان شاعين سببتا وحونا سيرسمي حلكا قوريجي عبد الرحمن جابري او قدومي شيقا دان مدوبي او مقعابي حوغييها قود قولها شعبكا بارلمانكا سومالي asaa haatay muddooyinkii la soo dhaafay waxa soo baxayay dhalilaha xoogan oo loo jeedinayay Sheikh Aadan Madobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka iyo xogayaha golahaasi Cabdi Kariim Buu kuwaas oo la xiriiray inay loonsadeen lacagii faraha badnaa ee laga qaaday murashaxiintii u tartamaysay xilalka kala duwan ee dawladda sida murashaxiintii ku tartantay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya lagaasi ayaa la sheegay inay luunsadeen gudoonka iyo masuuliyiinta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshay waxa hadda si cad uga jawaabay xogayihii hore ee golaha shacabka Cabdi Kariim Buux kaasi uu sheegay in lacagtaasi ay ku dhacday qasnada dawladda dhexe waa tahay aan ku siqay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi siiyay warbaahinta dawladda ayaa ka hadlay hawlgallada ka dhanka Al-Shabaab isagoo su'aalo ka keenay sida ay hadda wax u socdaan waare ayaa marka hore qiray in Al-Shabaab laga adkaaday isla markaana ay haatan ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay sida uu hadalka u dhigay mashruuci Shabaab inuu dhamaaday ayaguba way fahmeen oo hadda guuritaanka iyo deegaanada ay ka soo baxayaan iyo istaraatiijiyada ay hadda qaateen oo ay isku ururinayaan si ay u aadaan koonfurta iyaga saansaantooda waa la dareemayaa inuu waqtigoodu dhammaaday ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah siyaasiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo hadda ugu u noqday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale su'aal ka keenay hawlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisleyda wuxuuna xusay inay haboon tahay in wax la iska weydiiyo waxyaabihii horay u dhacay ee sababay in ciidamada Huwantaahi ay dib uga soo baxaan deegaanka ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab annaga waxaan la ka rabaa abaabulkeena ma waxa uu noqon doonaa mid kala daadsan mise qaab daradeenii waxaasi ayaa soo bixi doona taasi ayay tahay dooda moogiye Shabaab waqtigiisa waa uu dhamaaday ayuu raaciyay Maxamed Cabdi Waare sidoo kale waxa uu intaasii ku daray maxay qabiiladu u kaceen maxay qabiilada qaar bustaha hoostiisa wali ugu jiraan maxay nabadoonada qaar kood ugu dheeran la yihiin inay ka hadlaan dagaalka Al-Shabaab su'aalahaasi oo dhan ayuu isweydiiyay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare hadalkani ayaa ku soo adayay iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaalka dib markii dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday hawlgalka ka dhana kooxdaasi kuwaasi oo hadda xooggoodu ay ka socdaan gobollada Shabeellaha dhexe Hiiraan iyo Galgaduud si Al-Shabaab looga saaro meelaha ay ka joogaan gobolladaasi way maamulayeen dhowr iyo tobankii sano ee la soo dhaafay hawlgallada socda waxaa iska kaashanaya ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka oo isubeeyay sidoo kalena dhinaca hawada ay marmarka qaar ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka oo kasoo duulaya saldhigga Mareykanku ku leeyahay ee Nabaljoogle oo ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.